daawadayaal halkani waa Soomaali Channel Studio ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota barnaamijkan waa barnaamijka ugu barteen inaanu idin ka soo gudbino Soomaali Channel Minneapolis waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka haddaba su'aashii isweydiintaa waxay tahay sideed ula socon kartaa barnaamijka saadaasha dhacdooyinka jawaabti waan ku haynaa waxaad isticmaalaysaa www.facebook.com/saadaashadhacdooyinka daawadayaal barnaamijkan ayaan ku soo qaadan doonaa maanta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوناكسن إذا هانتي بداوة ديال ملك السواء جوكتان وانا قد داونا إسان كسوة دوادة تلفزيون كعالمي غاية صومالي تشانل وانا قيبتي سيكوطة على مقالة من يابلوش يا قبل كمينيسوتا برنامج كي سياداش العدوين كان نوغا بارتين آلا بينا ذي كسوة تبين داوة ديال مقالة من يابلوش يا قبل كمينيسوتا برنامج كان ايان انت بدن وحان كسوة قاطنا داوة ديال حواك الدوان حدو ما انتو حان كو ايقدونا حالة دو قدن بيسي صومالي حلبانا ذا بارلمانك ادولة فدرالك صومالي وحا مقالة من يابلوش روايمي xilbanaan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxa xilbanaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo isaga maanta ugu soo booqday studiyaha Soomaali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis sida aad ogtihiin dad badan waxa ay ka hadlaan xaaladaha baarlamaanka uu ku sugan yahay inta badan waxaad maqashaa in websaydyadu ay qoraan warar kala duwan oo aan la ogeyn xaqiiqadooda balse Soomaalida ayaa waxay ku mahmaada afjooga looma adeego xilbanaan ka tirsan baarlamaanka oo isagu maanta noo cadeyn doona shaqada xilbanaanada ay qabtaan dad badan waxa ay yiraahdaan xilbanaanadu waxa ay qaataan laalush hadaba maxaa ka jira masa loo baahan yahay in la hubiyo xaqiiqada dhabta ah ee xilbanaanadu ay ku sugan yihiin iyo shaqada ay qabtaan hadii aad tahay qof dal burburay ka soo jeeda waxyaalo badan baad ku arkaysaa in la soo qoro balse sidee baad ku rumaysan kartaa hadii aadan baahinba qof shaqadii isaga loo igmaday hadaanu ka hadlin waxa ay dadku rabaan inay ogaadaan Cabdi Barre ayaa maanta intaas oo dhan noo soo gudbinaya waliba inta badan dadku waxa ay tilmaamaan marka uu yimaado mooshin inay xilbanaanadu jeebka gacanta gali ay dadku yiraahdaan arintaas waxaan maanta xaqiiqadeeda ku ogaan doonaa xilbanaan Cabdi Barre xilbanaan ku soo dhow barnaamijka Soomaali Channel bismillaahir rahmaanir rahiim waa dhawahay aad baad u mahadsantahay runtii arrimaha aad qashar qimisay oo dhan waa wax jira oo guuxa dadweynuhu ama malaa'ilaha ahaadeen ama sax ahaadeen dadweynuhu horta aad u sii daayaan marka waa fiican tahay arrimahaas iyo arrimo badan in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laga shaafiyo aad u fiican tahay waa tahay xilbanaan dal burburay waa iska garanaysaa dhibaatadiisa 23 sanana hawshiisu aanay ahayn mid saldhigatay balse meel madax ka sareysa la taabta ma leh xilbanaanadii baarlamaanka idinka ah xubin ka tirsan baa tahay inta badan marka motion uu yimaado xilbanaanada waxaa lagu eedeeyaa in ay qaataan lacag laaluusha horta arinta maxaa ka jira maxaa sanu wacdeenaysaa inaan waxba ka jirin bismillaahir rahmaanir rahiim horta aad baad u mahadsantahay runtii ma mooga hawshaas in markii meeshii yimaado ama xoogaa khilaaf yar yimaado ama barnaamij isbeddel yimaado in la yiraahdo muxuu ahaa baarlamaanku waa baarlamaan ayagu gacanta iska taaga macnahoodu yahay jeebka gacanta gali yiraahda taas waxaan maanta qof kasta oo shacab Soomaaliyeed meel ka jooga aan u cadeynaya anigu ah xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya muddooyinka u dambeeyayna in badan ku sugnaa caasimadda ku sugnaa waxa la dal sheegay oo leeyahay xilbanaanadu lacag bay qaateen laaluush bay qaataan kana la sameeyay hadii hore lagu aqoon jiray oo la oran jiray baarlamaankii hore waxay dhibaato ku dhigay ama isdilay ama isfeer jireen kuraas misal dhici jireen ama lacag bay qaadan jireen oo dal ku galan jireen baarlamaankan inuu yahay baarlamaankii ugu sumcada badnaa uguna fiicnaa inuu yahay anigu aaminsanahay maxaa yeelay waxaan qof kasta u cadeynayaa in ay tahay been abuur cad inay tahay oo baarlamaankii sharaftiisii meel looga dhacay la leeyahay lacagay qaateen laaluush bay qaateen taas waxaan caawa cid kasta wacdeynaya inaan muddadii hadda halka sano iyo xoogaa 4 bilood baarlamaankan u dhisnaa inaan baarlamaankan wax laaluusha haba yaraatee ama motion ha keeneen ama muxuu wax hadiideen ama ha ogolaadeen wax in ay intaba ay ku yeereen aqoontooda iyo kartidooda maahane in wax laaluusha haba yaraatay aan la siin oo ayna cidna $10 ka qaadan waxaan leeyahay malaayiin dollar baa lagu kharash gareeyay waxba ayna ka jirin maanta maanta shacabka Soomaaliyeed u cadeynaya xilbanaane marka ay timaado inuu qofku damco inuu laaluush qaato dabcan baahi baa keenta baarlamaanku ma leeyahay dhaqaale ku filan ama mushaar ku filan ma qaataan oo ay kaga maarmaanba inayba dhacdaba inay laaluush qaataan aad iyo aad waa su'aal fiican oo dadka runtii in loo tabi aad u fiican waxa weeye haddaad aragtay sidii qof ama laaluush qaadanaya ama musuqmaasuq sabeen horta waa laba arrimood waa laba qof mid aan haysan nolol maalmeedkiisii dowladdeena u shaqeynaya xubin dowladda ka tirsan ama baarlamaan ahaada ama xubin kale ahaade dowladdii u shaqeynaya haddana laaluush ilaahay ku ibtileeyey
كاس وحن أركاس إنه يإيمان كل قادم يرتان واركا مد واحد أركيسا أما وسيرها النقطة أما وشكل هتشو ماشي الربيع ذلك إنه وحوق بتو أسقو غاطي قاعد كده جرى سيد هاد الكل بعد وسيرة الدحيل كله قاعد كده عضو كله إمبارن كم بدل وقيدينها يو مركز سيادة واحد يوقف كي كحرنتها قد يدي سيد النبدي سيد سو ملمس هرت كحرنت وقف كسوق شقي كحرنت مركز برلمان كان لما هاد مشارك فلان أو في عن وقاطها أو ذلك الشعب كي يمد سو وقيدينه وحو كل أرتين تاسية هاي مركز برلمان كان معهن برلمان وشقي شبه قعنت قلي أما قف عدك وشقي طلب البري واد قرنيسا برلمان كان وحو كشقينا يسيد دل كان لابا كوريا اللي حتى منك الدورة شحر اللو قرسين لها سيد دل كان الاسوو كين لها سيد اللي باعتا دل كان لغوصا كشقيني ماهن برلمان كشقيني هيدي بن دابيو إيا اللالوش وحكو بحام اللالوش وقاد من ماهن واتا يعني حلباني مدد قدن بيشادة مركي موشنكي ساعد لغا كينا كردن كاها اي برلمان كو عضيان انو ساعد شغذي كفريستو وريد الوزارة عصب لكياني عبدولي الشيخ waxaa jiray wasiirro ka tirsanaa xukuumadii hore taasina baarlamaanka waxa ay gelisay muran badan een waa meelahaas meelaha la idinku eedeenayo inaad laaluush ka qaadataan ama madaxweynaha ama ninka marka rabo inuu siyaasadda awood badan ku yeesho een maxaa loogu mashquulay wasiirrada hore la soo celiyay iyo la soo celin maxaa baarlamaanka waqti badan u galiyay een runtii sideeda horta markii wax meel ka dhacaan ama xukuumad lagu eedeeyo shaqadeedu gudan kari weyd baarlamaanka qayb waxay ku eedeenaysay salaftigooda waa motion keenayo saxiixay waxaan qaban weyn yiri markaa nin wax qaban way wax ma qaban hayri seeb xukuumadan wad mid noqon kari qaar waa ku eedeenahay qaar waxay adeegsanayeen sharci bay adeegsanayeen oo waxa weeye dastuurka dalka Soomaaliya ku meel gaarka hadaan horta asaga lagu dhaqmin oo asaga la raacin horta wax badan ba halaabahay waxaan u arkaa anagu mar hadii la yiri wasiirkan oo shaqadii buu maxaa hawadi waayo ragii motion keenay buu kamid ahaa ama wax wadi waayo kamid ahaa een yuusan soo noqon in la yiraahdo waxay kamid tahay horta ku gaf loo gafayo dastuurka dalka iyo loo gafayo kamid taas waxaa oran lahaa hadii ay ku qorantay dastuurka qodob kamid ah een xukuumada fashilantay dalka kuma soo noqon karaan hadii ahaan lahayd waa la fulin lahaa maadaama ay jirtay marka dastuur ama qodob loo adeegsan karo xibal ma soo noqon karo taas waxa weeye wax horta la qaadan kara ma ahayn maxaa yeeynin ninku muwaadin Soomaaliyeed weeye muwaadin Soomaaliyeed ee cid ka reebaysa siyaasadda ha u tartamin ama soo gelin midna male shalay hadaan oo raisul wasaara saacid raisul wasaaru shalaha maanta biru soo tartamin kara lama oran kara shalad ku fashilantay maxaa ma soo geli kartid marka qofka xurriyad baa la xurriyad ka qaad baa taa la yiraahdaa oo qofka in xurriyadisa loo daayaa fiican maadaama tasuur usan qodob dhihi usan jirin ninkii raba marka inuu wasiirka la xisaabtamo hal la sugo janiska haduu ninkaasi dambi galay xeer dajunta ku soo oogtay qodobada uu jabiyay iyo shuruucda dalka uu jabiyay iyo khaladaad ku galay waa lagu soo oogi karaa laakiin ma aha in la yiraahdo hebel wuu fashilmay dalka kuma soo noqon karo xukuumadda ma soo geli karo taas waxa weeye waa qofka cadaadis la saarayo maalinta noloshiisa la saarayo maxaa yeelay siyaasadaanu maalinba meel bay joogtaa qof siyaasad lagama xanimi karo marka taas ugu weyn midaye markii dambana baarlamaanka cod waxay u qaadeen in qodobka tiimka soo jeediyay birka maayo qof walba qabsan karto sharci dhigayaan uusan jirin taas marka waxay keentay in la yiraahdo war qofkan muwaadinka qodob xadidaya ama siyaasad ka hor ama ka joog midna ma jirto marka taas uu keentay markii dambana runtii aad baa looga dooray dood badan baa dhacday cod baa loo qaaday sidii waxa loo arkay waxa inay wax socon ka inayeen bay arkay marka taas yahay horta dib loo arkay qofku waa muwaadin Soomaaliyeed mar hadduu san dalkii dambi ka gelin ama dhibaato ka gelin xor wuxuu yahay siyaasadda madaxweynaha ahaado raisul wasaaraha ahaado xilkaha ka dego mar labaad inuu soo tartamo xaq buu leeyahay ma oran karno maxaa ma soo laaban karno taas waxaan u arkaa inay tahay sharci lagu gafay dastuurka inay tahay ama qofka muwaadinka oo Soomaaliga meel looga dhacayo waa tahay xildhibaanada baarlamaanka jahwareer intee la og buu ku hayaa dastuurkan qabyada ah horta dastuurkan waa ku meel gaar ku meel gaar ha ahaadee waxaa loogu talagalay sidiisa in lagu gaarsiiyo 2016 doorasho hore oo dadweyne horta in lagu gaarsiiyo sidee marka lagu gaarsiin karaa waxaa lagu gaarsiin karaa oo dastuurkan afti dadweyne lagu gaarsiin karaa waxyaab badan oo khaldan baa ku jira in badan khaldan baa ku jirtaa hasaatee waxaa lagu gaarsiin karaa doorashadaas waxaa lagu gaarsiin karaa
gobolladii maamul goboladeedii 2 iyo 3 ka masraac ka horta in la dhiso oo aasaaskooda laga soo bilaabo oo la dhiso kuwa markii la dhiso oo goboladii la soo dhiso oo deegaanada la soo dhiso oo aqalkii sare baarlamaanka odayaashii gudiga sare ee konta afartii la sameeyo oo maamulka hoose goboladii la soo diyaariyo horta taas waa laga bixi karaa waxyaabaha badan baa laga bixi karaa baarlamaankaana tasuurkaana baarlamaanku haddii inuu diyaariyo oo muxuu ahaa aada u saxaa looga baahan yahay diyaariyo laakiin inuu wax ka bedelo ama qodob tuuro xaq uma lahan waxaa xaq u leh in wax laga bedelo afti dadweyne markii la keeno marka ilaa maamul goboleedyadii lasoo dhammaystiro oo dalka maamul goboleedyadii lasoo dhammaystiro waa adkaanaysaa si muxuu ahaa afti dadweyne loo gudbo marka dadku in badan bay qaarba wax ka sheegeen qaar federaalka hor kasoo horjeeda qaar yidhaahda muxuu ahaa tanu waxbuu diidan yahay marka siisa wax walba saxiid bay u baahan yihiin marka ilaa la gaaro maamul goboleedyada horta hoos laga soo bilaabo oo goboladii lasoo dhiso oo deegaan lasoo diyaariyo markaas kabacdi baa horta tasuurka afti laga gaari karaa oo afti dadweyne 2016 loo samayn karaa 2016 markaasaa waxaa si toosa amendment ku samayn kara baarlamaanku waxay ku samaynayaan marka hore amendment ku samaynayaan waa diyaarinayaan kabacdi bay afti dadweyne loo gudbinayaa marka taas ilaa la gaaro tasuurkaanu saas ku meel gaar u ahaanaya waa tahay waxaad ka sanqarisay in la rabo in 2016 la sameeyo one man vote dadku doorasho u dareeraan xora iyagu wax soo dooran karaan markaad qiimeyso waddankan dhibaatadu in muddo ay ka taagnayd ma isleedahay xilliga aada haysataan waa lagu gaarsiin karaa in loo dareero doorasho xora sideeda horta dal burburay dhibkiisa horta leeyahay qofku lo waa dareemi karaa haddii markii horeba sanadkii horreeya la bilaabi lahaa broceskaa su aha loo bilaabi lahaa oo dib heshiisiin la bilaabi lahaa oo goboladii maamul goboleedyada muxuu ahaa la dhisi lahaa oo hoos wax laga soo bilaabi lahaa kolley xilligaas 2016 waxaan oran lahaa meel baa wax la gaarsiin lahaa laakiin anigu hadda rajo badan kama qabo sida ii muuqato 2016 in laga gaari karo maxaa yeelay waxaa haraba waa 2 sano iyo 6 bilood waxaa haray saan filahay waxaa haray 7 bilood meelahaasa haray un hadda waxa uun laga gaari karaa waa diyaarin iyo in meel fiican wax la gaarsiiyo haddii saytay loo waxeeyo oo dib heshiisiinta la bilaabo oo goboladii maamul goboleedyada la isu keeno meel fiican waa la gaarsiin karaa waa tahay dabcan soomaaliya waxaa jooga ciidamo aada u fara badan gaar ahaan soomaalidu waxay leeyihiin ciidan soomaali ah marka aada meelaha ka aragto xoogaa waxaad moodaa inay dayacan yihiin laakiin waa wiilashii soomaaliyeed oo iyagu diyaar u ah inay dalkooda difaacaan shaqana ay u tahay noloshooda inay ka maarmaan isbaarooyinkii ama burcadbadinnimadii idinku haddaad tihiin xildhibaanada guddiga nabadgelyada maxaad kala socotaan nolosha ciidamada iyo sida ay ku nool yihiin ciidamada ajnabiga ah iyo kuwa soomaalida markaad fiiriso waxaa nolol fiican kuwa ajnabiga ah arrintaa maxaa saldhigu abaad isleedahay maxaase idinku qorshaha oo idinka degsan inaad ciidamada aad la socotaan xaaladda ay ku sugan yihiin horta baarlamaanku sidiisa xubin kasta uu yahay waxaa waajib ku ah xaalad dalka inuu la socdo baarlamaanuna waxay kala yihiin guddi bay yihiin guddiga gaashaandhiga guddiga maaliyadda guddiya bay saa u kala qeyb odhan guddiya kala qeybsan yihiin waa run dhibkaas horta waa jiraa dayac badan oo xagga ciidamada soomaalida ka muuqda waa jiraan in ciidamo badan oo ajaanib oo fara badan dalkii lagu soo daadgureynahayo runtii dhaqaale aada u fara badan qaadanahayo midka ugu yaraan askariga dalka la keenahayo uu qaadanayo ilaa lacag gaaraysa 1500 gaaraysa qaadanayo waxaad moodaa weli inaan aaminaadii soomaalida la isku hallayn karin midda ugu weyna jirtana waxay maadaama haddii goboladii aan isdhexgelin shacabkii soomaaliyeed muxuu ahaa dib heshiisiin rasmiga loo samaynin taasaa xoogaa waxay keentay hakad yargelisay oo in aaminaadii xoogaa kala fogaanshaha ay weli jirto midda kale beesha caalamku sida ka muuqata dadku waxyaaba badan bay ka eegaan anigu waxaan u arkay beesha caalamku in soomaaliya ay weli ka lug jiidayso oo ciidamadan faraha badan lagu soo daldalahayo mushaaraadka la siinayo waxaa ku filan lahayd in ciidamadii soomaaliya la tababar loo sameeyo oo iyaga maaragtay muddo 1 sano ama 2 sano tababar loo furo oo xeryo lagu xareeyo kabacdina mushaaraadkaas ciidamadaas shisheeye la siinayo ka badan bay ciidamada soomaalidu maaragtay ka yar bay qaadan lahaayeen dalkiina runtii gacan biray ku qaban lahaayeen marka inta ciidamadii soomaalida aan la tababarayn oo aanba loo soo jeedin oo leeyahay ajaanib dalkii halagu soo qulqulo ma filahayo dalku inuu horumar intaa leeg badan gaarahayo maxaa yeelay maalintaad ciidan shaye keentidba
وحاسيب بدنيسا معارضنا وحاسيب بدنيسا مركا إن بدن بانو تلاوي حانو كسو تشيديني ورعيدا مدي انتال لتابره وهدي وحكي اللواي حتى قنع ستاد الصومالي إنا يسوح القامان أو عيدا مدي تابره الله سمي أو حريو الوحريو مركا عصنا عيدا مدي إنا الصومالي اللي هو القليو أما حريب بدن واحد شري عيدا مدى الصومالي وليه إنت الدبادها اللو قادها يو ذلك قويس لغو تابره أسكير وقت الدبادة لغو تابره وقت غير حادر كاه وحال الصوبر هي كلية سيدة وحلودنا الصوبر هي لكن ما صوبر هي والدنيا دي وحيت هاي قفك الصومالي وحال هذا ذلك كانوا إنه أسوقلي هي إنه ذلك يسي هي إنه بركة مال المعركة أسوق ذلك وهر هي لما صوبر هي كلية وحال الصوبر هي سيدة قفك اللود رئيس بلا صوب يعتبر بلا صوبر هي لكن ذلك جديد سحريه إذا ما مرك ذلك الجوت تعبره من صومالي تعبر هي وحال بره هي والدنيا دي وحيت هلا بره هي صومالي ده وحيت هلا بره هي ذلك وحيا هلا بره هي مركا تا انت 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 تا ان لغارين او لا عيد ماشي دلكي لو سو تابر نينكي سومااليغا انا مخا ما اسي حدنتو داوي سي انا دريالين واحد مودا ولي مغد هلكا اني كو جيرتان مودا واتاي دينا اكله نبد غليده خلمانده بارلمانكا يا مسؤولكا حدي تا سؤال اسمو نبد غليده خلمانده الهي با مسؤولكا waxa weeye wax ilaahay qadarto xildhibaanka kuma dhacays waxa weeye runtii xildhibaanada ma ahan wax target iska ahaadeen qofku cabsiga ku jirto laakiin waxaan moodaa caasimada hadda Muqdisho sidii hore inay bariyaan amnigeedu xogaa soo dhaamo oo ciidankii booliska runtii aad ay u shaqeynayaan ciidamadii amnigu hadda aad u shaqeynayaan hawlgal badan hayaan waad ogeydeen bariyo hore dilalkii qorsheysanay faraha badnaa oo ka socday xamar ka socday hadda inuu 99% hoos u soo dhacay waa jirta waa jiraan marka xildhibaanada ilaahay baan waardiyay dadka xamar jooga ilaahay baa waardiyay haddii wixii yar oo tuug cid ma ilaalin karto mid afka soo dubtay iyo mid meel meena ku aasay mid gaari qarax la ordahay oo meel ka soo boodahay taas waa iska dhacaysa waana jeed adduunka dhanbayna ka dhacda marka runtii xildhibaanadu muxuu aha amnigoodu aad u fiican yahay ayagaana muxuu aha iyo ilaahay tii rabbi ay ku kalsoon yihiin bay ku joogaan ma ahani yacni cabsi hadda ay ku joogaan iyo dhibaato ka hadaysa midna ma lahan waa tahay magaalada Muqdisho nolosheeda iyo dadku shay u nool yihiin iyada maxaa ku soo kordhay intii aad joogteen maxaas iska bedelay wallahi waxaad moodaa barigii xukuumadii koray ku meel gaarka ahaa marka anigu dadweynaha aad u dhexgalay ama macayshada la socdo inay hadda dadweynuhu aad u qeylinayaan ay leeyihiin dawladda aan ku meel gaarka waxay noqon waa nooga dartay macayshada iyo dollarka iyo wax walba waxay noo fiicnaayeen xilliyada hore noo fiicnaayeen ana xilligii ku meel gaarka tarbi meel gaarka aha oo dalka runtii dhaqaale farban soo gali jiray lacag badan kala socon jirta dadku aad bay u han weynay hadda dadweynaha shacabka marka aad dhex gashid habaarka ka deganahay iyo heefsi ka deeman badan karto leeyihiin maxaa balaaya dawladda noo keentay waan baabanaayo dhaqaale ma lahan oo lacag lama arko macayshada dib aanu ku cadaa dollarka baa dhacay intaas oo dadweynaha marka dhex dadweynaha information badan baad ka helaysa marka xagga amnigana runtii wadooyinkii aad bay u fiican tahay amniga ay u fiican tahay 80% aad baa hadda amniga horta u fiican yahay maxay dadkii dibadii aad u soo noqdeen ismayaal badan baa hadda dalkii ku socda waxaad moodaa xoogaa Soomaali inay soo kabanaysaad moodaa oo aad u soo kabanaysaa sidii nimankii xajirka magaalada culayskooda looga saaray waxaad moodaa xoogaa inay soo kabanaysaad dadku aad u soo laalaabanayaan dhibaatooyin kale oo iska jireen aad u far badan magaalada ka jireen marka cabasho badan dhinaca dadweynaha waa ka jiraan oo ma aragtay isbarbardhig nolosha macayshada iyo dollarku meeshu maray inay maanta isku meel ahayn oo dadkii xoogaa ay leeyihiin dhib badan baa xaggan nolosha naga haysta ay leeyihiin waa tahay markaan waxaan u gudbaynaa dhinaca guuxa federalismka Soomaaliya waxaad ka waraysaa inay ahayd central oo hal magaalo laga xukumay dowlad centralna ay fadhida caasimadda magaalada Muqdisho hadda waxaa soo baxay maamul goboleedyo awood badan leh nabadgelyo haysta sida hadda Puntland Jubaland oo hadda iyadana dhawaan la soo dhisay inta aanan Puntland u gudbin oo iyadu de waqti hore la dhisay sidee loo arkay maamulka Jubaland ay hadda ku soo biiray wax qaybshiga federalismka ama ismaamulka federalismka horta Jubaland maamulkeedii dhisideedii wixii ka dhacay horta wax badan dadweynuhu waa ogaayeen buuq badan iyo iska horimaad badan iyo dagaalo ka dhacay iyo dhib ka dhacay waad ogeydeen horta inay jirtay aadna waa loogu kala fogaa welina hadda waa loogu kala fogay in badan baa hadda lagu sii kala fog yahay hase ahaatee waxay socotaa oo Jubaland maanta waa dhisan tahay
مدحوين إليه هاي وسيرة إليه هاي حكومة لسنا أورن كنتي ديار سن بإليه هاي نبى الوصول مرتي سيدنا مركي وعسبيه إن ماشاس عسب كذا أما أساس كذا وحكدة عهية خرط بدن نبى لما بكرة قال بدن بكرة عهية مركي كل كي وريته فرق قليل بدن أو أذو بدن أورن تي كإيمان سيدنا على الدولة كإيمان سي حكومة دي مركي شفت كإيمان سي وأي شفتي لكن عقود هذا دولة وجود هذا وين سنتي وديار سنتي وادو هذا مركي على مسار كي مدحيناها احنا مدول سار هي ان هيدي عالم كلن باتري سفارته كلن باتري يو انتي كلن باتكتي لغا قيب غري marka waxa kaliya hada oo hari waa sida in ciidamo u sameyn lahayn amniga loo xojin la hortayd oo ay wadisan tahay en waxay ku daba taagantahay Puntland bay hada ku daba taagantahay sidoo kale inay noqoto en federaalku hadii sidiisa wuxuu ka turjumayaa in noqdo dalku federaal inuu noqdo Soomaaliya mar hadii aamnaad dibbaxday oo dibdhacay oo isdildhacay mid kale oo liberal uu kal badbaado waa federaal oo ina hal noqon meel central ah wax laga maamulay ee wadanka uu san noqon een marka federaalku waxan qaba inuu yahay badbaado Soomaaliya inuu yahay oo Soomaaliya maanta meesha isugu imaanayso inay tahay een laba gobol iyo ka badan israaci karaan waana meesha kuyo nabad maanta laga soo heli karo aasaaskooda wax laga soo bilaabo marka taasna waxaan jecelahay in gobolada kale ay ku daydaan hadda sida Jubbaland oo kale ay hadda wax u aasaastay inuu madaxweyne u sameeyeen oo maamul u soo sameeyeen waxa hadda aan maamul aan loo soo dhibtoono aan lagu soo dhibaatoon horumar ma gaarayo marka runtii aad baan ugu hambaryeenayaa maamulka Jubbaland muddadii yareed ay jireen iyo maanta meeshi marayaan runtii wax gobolada kale oo dariskooda waxay ku daydaan bay mudan yihiin waa tahay Puntland baynu markan u gudbeynaa Puntland waxa ka dhacday doorasho madaxweynihii hore iyo madaxweyne cusub oo hadda Puntland ay yeelatay xil wareejin xiriirka dawladda federaalka ee Puntland ma fiicna maxaa sabab u ah hadda sidii idinka xilbanaanada arinta wax dhexdhexaadina ama aragti ma ka qaadateen madama wali baad uga tahay xilbanaanka soo jeeda Puntland een horta marka hore waxaan horta su'aashaas intaan gorto u hambalyeenaya een maamulka Puntland hadda jira madaxweyne Cabdiwali een oo runtii ah nin aan jecelahay oo aad aan ugu hanweynahay inuu horumar meeshii Puntland joogta ka gaarsiin karo waxaan kala hambalyeeyay u diray u bogaadinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Farole oo runtii maantay ka galay Soomaaliya ama Puntland ama Afrika beesha caalamka ayuu arkay inuu yahay nin haliyeeyo oo qayb badan inuu yahay waxa yeelay waxa maanta dhacayay ad aragteen shalay dhacayay xafladihii iyo doorashadii sida la isku kala wareejinayay een waa beertii uu falay Puntland maanta siyaasadda dibadda runtii boqolkiiba boqol meel sare ka taagan tahay een midaan u jirida xiriirka een federaalka iyo maxaa ahaade Puntland waa wax jiray waxa yeelay Puntland waxay ka mid ahayd aasaasayaashii dastuurkan aasaasay oo roor moonkii lagu qabtay een Kampala code garowon garowato iyo kii gaalka lagu qabtay ka bacdina ay maanta dawladdaanu ka dhalatay iyo dastuurkan ku meel gaarka uu ka dhashay xil dhibaanadaanu ka yimaadeen odayaashii 800 iyo xoog ahaayo dib een ansixiyay dastuurka ansixiyay xil dhibaanadaana soo xulay odayaashii muxuu ahaa een 1975 taa oo ila Turkiga la geeyay oo iyagu xil dhibaanadaan soo xulay aasaasna u ahaa Puntland u ahaa maanta dawladdaanu ahaa haddii wixii adar markii lagu heshiiyay hadii khaladaad galo oo labadeenu hadeenu koobkan biyaha isku qabsano warkana saxsan iyo kana saxsan oo mid aan ku heshiino oo waxaan ku heshiinay meesha ay ka baxaan waa iska qancin weyn horta khalad waa iimaanaya kala tag waa iimaanaya marka anuu runtii waxaan arkaa een go'aankii een Puntland qaadatay inuu ahaa go'aan waafaqsan een sida sharciga waafaqsan aad baan anuu dadkii ku taageersanaa baan ahaa maxay yareey waxba lagu heshiiyay wixii lagu heshiiyayna een ilaahayna waa kitaabkiisa waa qabtaa waxaan kitaabka quraanka ilaahay noo soo dejiyay markaan wax ku heshiino haddaan ilaahay kitaabkan quraanka ilaahay soo dejiyay ma qaadanahay waxba khaldan haddii waxaan noqonahay ilaahay baan ku caasiyoobi marka tanu waxa weeye waa dastuurkii lagu heshiiyay oo dawladda maanta jirta lagu soo doortay taasay ahayd in la hirgeliyo qodobo badan baa laga saaray oo ka maqnaa ee dad baa markii waxay in badan waxay u haystaan xukuumadii madaxweynaha hadda dalka jooga madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadii Saaciid inay iyagu mas'uul ka ahaayeen ee bedelida dastuurkan iyagu shaqo kuma leh mas'uul kama ahayn dastuurkan oo diyaarsan bay u yimaadeen oo qoran bay u yimaadeen ee markii ay tartamayeen musharaxiintii bishii 19aad ee markay tartamayeen bishii 9aad markay tartamayeen 97-deedii oo
نول بسيفي بارلمان كورغني مالن كاس هورتا تستور كالغيبي ايوغ مركب مدحوين ما هين رئيس الوسارنا متشوغن دادكي بنانا كترتين مدحوين كمدها مركب ايوغ هورتا ماين بدلين دادكي كوريا بدلي ايغل غول حسابتين دوانا ميش عيدة بد شيء ايو عيدة وحكا بد شيء تاسي هيد بارلمان كمركي حتى اضياشي اي انصحنا هين ارقل استد بغولها اضياشي وحيري هدين ان وخي wax laga bedelay iyo wixii wax laga saxayo baarlamaanka loo gudbiyo iyagu loo gudbiyo warqad bay xataa soo raaciyeen warqada la soo raaciyay iyo qodobadii dastuur muxuu ahaa buugii dastuurka lagu heshiyay ilaa hadda baarlamaanka midna lama horkeedin baarlamaanka waxa la horkeenay dastuur diyaarsan oo uu ku saxay yahay wasiirkii dastuurka xoor jibri ku saxay yahay ba baarlamaanka loo keenay waa dambe oo baarlamaanku wuxuu ka wareelay in wax badan khaldan yihiin markii heshiiskii tasuurka lagu heshiiyay oo lixda saxayay ku saxay yihiin iyo kan markii la isu eegay ilaa 34 qodob baa laga saaray meeshii waan ku jirin een hasaatay mar hadii Puntland ay tii warta suurkii la bedelay waxaana khaldan la saxo dawladdu waxay khald ku leedahay federaalku waxay khald ku leedahay inay dhageystay Puntland inay dhageystay ahayd oo tiraahdo waxa khaldan aanu ka wada hadalno isu keenkeena dawladdu minna laga ma hayo kamaana hadlin kamaana soo jawaabin بور بيس سي سارت تاسا مركا waxay kaliftay xiriirki marka in loo jaro ay Puntland u jarto waxa yeelay wixii lagu heshay hadaan anigu aan bedelin waa inaan ka wada hadalna halka wax garaysay wax baan laga bedelay madaxweynaha xilligiisu waxay 5 sano yahay 4 sano laga jaray marka dib madaxweynuhu og yahay 5 sano inuu asagu yahay iska ma jirin sanad iska ma jirin saata waxay inuu ka hadlo oo yiraahdo war waxaan khaldan madaxweynaha kama hadlin gudoomiyaha baarlamaanka kama hadlin waa la isu aams marka dibka waxa keentay maadaam aan wixii wax la bedelay oo wax la qirday dawladdu waxa ku qaxayay inay Puntland inta u istaagto la hadasho oo wixii khidmadahay dawladdu uma ahan cid gaar ah madaxna waa dalka dhan bay madaxweynuhu tahay dawlad u tahay madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya ilmu madaxweynuhu u yahay waa federaal xil wuxuu ka saaran yahay gobolki wax tabanaya ama degmada wax tabanaysa in muxuu ahaa xukuumadda ay gud u saarto oo cilada ugu weyn waxa mas'uuliyadda qaadaya koow waxa qaaday waxa ay ahayd xukuumadii oo hoggaaminayay Rasuul Taale Saaciid xukuumadda laga rabaa marka inay tilaabo kasta qaado oo waxa khaldan idu hormood u noqoto saxdo bay ahayd marka waxyaabihii xukuumadii Saaciid ku fashilay inay taas ka mid ahayd xirir la'aanta maaragtay gobolada iyo maaragtay deegaanada iyo shacabka xirir la'aantooda ahayd in wax laga qaban waayay dastuurkii ay Puntland tii waxba khald wax laga qaban waayay in wax laga qaban waayay heshiisyadii dhexmaray Puntland iyo dawladda federaalka dhexmaray ilaa xukuumadii Cumar Cabdirashid ka soo bilow ilaa xukuumadda Saaciid wixii la ka saxiixday dawladdu waxba kama qabanin dhabarka intaas oo dhaw u dugay marka taas ay keentay maaragtay in la kala fogaado annagu isku dayna in badan waa isku dayna inaan wax dhaxad ka galno laakiin waxa aragnay in aad loo kala fog yahay marka deewaagi marka balqoolba ay saaxay keento qoloolba khaladka aragto Allahna gaarsiiyo waa tahay idinku ka xilban ahaan waxa idin saaran mas'uuliyad gaar ah waxa tihiin dadka gacanta ku haya ilaalinta sharciga dalka u yaala een waxaana xilibaan u tihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan xilibaan maamul goboleed ma tihiin kaalintiina ku aadan inaad isu keentaan xukuumadda iyo madaxtooyada iyo maamul goboleedyada diyaar ma u tihiin inaad arrimahaas ka shaqeeyaan oo aad ummadii Soomaaliyeed bal maanta dhibaato haysata sida uga saar lahaydeen maadaama idinka la idin soo doortay oo wixii lagu qaybsan jiray 4.5 kala dhigay qof walba uu ku yimi dhibaatooyada jirtana la og yahay idinku inta isu tagtaan tala idinka go'aan ma jirtaa horta baa xil dhibaanka horta waxa weeye saad u sheegtay xil dhibaanka horta xil dhibaan sidaas markii hore ka soo jeeday ama deegaan ka soo jeedo ama oday ha soo magacaabo mar haduu noqday xil dhibaan federaal waxa fiican horta ninka xil dhibaanka inuu isu aamino inuu yahay xil dhibaan shacabka Soomaaliye matalaya raas kambooni ila raas asir inuu matalaya horta inuu ogaado fiican inuu maaragtay qalbigiisa ka saaro qabiil meesha maalinku xil dhibaan federaal noqday ninkaasi wuxuu noqday xil dhibaan qarankii Soomaaliya ummad Soomaaliyeed horta muuqdo xil dhibaanada marka federaalku waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalin diyaar u yihiin in ay shacabka Soomaaliyeed iyaga matala talooda dhageystaan talada shacabka ku shaqeeyaan wax allaale wixii xukuumadda ka khaldan ay saxaan wixii maamul goboleedyada muxuu aha ay tabanayaan iyo xukuumadda dhexdooda inay u kala dab qaadaan bay diyaar u yihiin waxaana filayaa hadda dhawaan hadii maaragtay teeramkan dambe la isu noqdo oo baarlamaanku dib u laabto waxyaabo badan inay hadda sixi doonaan oo ay jaaris u helayaan maxaa yeelay markii hore hadii dhibka ugu weyn waxa weeye
يعني عليس كتيري وحوي حكومة دي وحال الله صار وحال طبعا وسير لقدر مركب طبعا كي وسير وسير كوير بسدح وسارو هي وكل بدون وايل أيقظ أنا واحد نقول إذا كسي مركب نقدين بارمان كنا دو واحد وتعالي شقوي فرب بدن وأذو فرب بدن بتعالي تيبا أنت على شقين يهون تي إم بدن أيكو جوليستين أو أي محاك شقين إم بدن هذا أهر سنته الرب مارك تي أو إن أي هذا كشقين مركب بارمان كو حديارو هي وحكسته أو ددوينه وبهين وحكسته أو تلك عصر الوحل إنها هي بارلمان كديار بيوهين بارلمان معركة ميل إسكفرية هي بارلمان عريانة معها وبارلمان هبين يمبالن شقينها هي هذا فصح مركة الوصول لصبحه إن بضان أكمل وشقيني سا مركة الشعب كسماية وحان ليه هي بارلمان كانوا وبارلمان آتكو كل سنتهين وبارلمان آن او يستاقن إنو معركة أمن لالوش قاطو أما الشلمان قرتي او تاقن إنو قلو انت شعب كسماية أو لباتن سانا يكبضن بلبركي كوتشري دلك إنو سكين او تاقن ويا بارلمان كانوا waata xilibaane barnaamijki waa gabagabo maxaad kula talinaysaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasta ay u joogan gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogan waxaan kula talinayaa Soomaaliya meesha ay maanta marayso hore ha looga si qaado federaalka hal xoojiyo hal lagu daydo Puntland waxa ka dhacay maalmahan ka dhacay Cali Masaarkii madaxweynaha cusub iyo muxuu ahaa doorashadii ay u dhacday waad ogeyd waa qofal baa u jeeday nabada dalka ka socota qof ee Puntland ka socota oo qof walba waa u jeeday marka waxaan la yeeshay shacabka Soomaaliyeed taas inta ku waan qaataan oo waayo waayo soo xasuustaan meel kasta ay joogan qorgana hadhigeen dhibaatada iyo qabiilka iyo maaragtay dacaayada waxba kasal iyo raadkan iyo fadhudur inta iska daayo hal loo soo jeensado dalkeenni waa lama horaan sidaynu umadi isu keen lahayn dib u heshiisiin sayn u sameyn lahayn sidii muxuu aha federaalka aan u hirgelin lahayn sidii qarankii Soomaaliya Soomaali aan jirtay aan isku keenno ki khaldan maaragtay inaan lagu dayno waa khaldayaan la oreen asaga la toosiyo hadal macaan lagu toosiyo aynu taas ka shaqeyno dhibaatadan aynu isku dayno burburka iyo dhibaatada maaragtay hadaynu saan inaan ku soo karmaan dal shisheeye iyo ciidamashay no lo keeno wax ayno siyaadinayaan lama arko hadaynu aynagu ayna isku filan dareen aynaan qabsan go'aan aynaan gaarin oo aynagu ayna wax keensan dal shisheeye waxa ku siyaadin marka waxaan leeyahay gacmaha ay is qabsano in isu nimaan waata xilibaan cabdibarre aad baad u mahadsantahay waan kaga mahadcelinayaa waqtigaaga aad siisay maanta daawadayaal barnaamijkan halka idinkaga imaaniyey waa studio Soomaali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis waana